harwanaagnews.com waa hagaag dhegeysalkaad naga dhegeysanaysaan waa radio harwanaag 101.3 FM iyo website-kaad nagala socotaan harwanaagnews.com. wasiirada arrimaha dibadda iyo madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dalka Turkiga u tagay gogol xaarka shirka ay Soomaaliland iyo Soomaaliya isaga hor iman doonaan. inkastoo aanu wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka hadal socdaalkiisa uu ku tagay dalka Turkiga, haddana wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan oo shalay ka dhoofay madaarka Hargeysa ayaa warbaahinta u sheegay inuu socdaalkiisan yahay mid loogu gogol xaarayo wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya. haddaba natiijada shirkaasi ka soo bixi doonta iyo qodobada kale ayaa waxaanu ka wareysanay khadka taleefanka sida tooska imika ugu jira waa Cabdullaahi Maxamed Cali oo aad codkiisa aad wada taqaaneen ahna aasaasihii Radio Golis imikana magaalada London uga soo warama Radio Harwanaag isagoo ku sugan magaalada London. khadka taleefanka ayuu ku jira. Cabdullaahi, marka koobaad ku soo dhawaad Radio Harwanaag. aad iyo aad ma santahay marka ugu horeysa fursadu waxaan ka faa'iideysanayaa inaan marka ugu horeeyo u hambaliyeeyo dhammaan dadka dhegeysanaya idaacadan Harwanaag News iyadoo khaasatan dadka reer Canada iyagu daneeya arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha kale la xiriira Geeska Afrika meel kastoo ka yimaadeen iyo bulshada sida gaarka ugu xidhan idaacadda Radio Golis oo muddo dheer soo jirtay kadib markii habkii ay u shaqayn jirtay ay weli kari waayeen bulshada aan rajay inay wadaan ay meesha ka baxday hase ahaatee isla idaacaddii oo kale oo weliba kasii baahsan oo aad loogu xidhan yahay inay halkeedii gasho oo Harwanaag News idaacaddii Radio Golisna halka magaceedii uu kaga baxo iyadoo ay taariikh ahayd. laakiin waan u hambaleynayaa runtii Axmed Naasir weliba aniga shakhsiyan in aad halkaasi kasii wado ujeedadii Radio Golis marka hore loo aasaasay oo ay tan run ahaantii la mid tahay. marka hore fursadaasaan jeclaystayna bal aan ka faa'iidaysto maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee aan Radio Harwanaag aan ka soo hadlo iyadoo Radio Golis ka soo hadlayay markii hore dhinaca Toronto marka loo eego. Axmed aad baad umahadsantay waana kaaga mahadcelinaa inaguna. Cabdullaahi, waxaa dalka Turkiga ku sugan wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland waxaana sheegeen inay gogol xaarayaan wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya. bal dhaqdhaqaaqa shirkaasi maxaa kaaga soo baxay Cabdullaahi? horta sida caadiyan shirkan iyo ama wada xaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland uu bilaabmay waxay ahayd mid had iyo gooraale hadalhayntiisa iyo qaadaadigiisu uu inta badan ka yimaado madaxda dhinaca Somaliland iyo saxaafadda dhinaca Somaliland. weliba waxaa taa ku dheerayn shirarkii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya wada yeesheen waxa uu ahaa mid uma badan ay qaadeen dadka reer Somaliland. hase ahaatee markii dambe waxa uu muuqday inuu ahaa dad badan oo arkay inuu ahaa shir aan dhammaanayn oo ah jiidan ku jiida gacmo daaris. isla markaasina shirku wuxuu ahaa shir qolaba ay ajendaheeda wadato. waxaynu ogsoonahay magaalada Muqdisho madaxdeedu waxay mar walba ku celiyaan in midnimada la qaatay sanadkii 60kii ee ku midoobeen labadii dhan British Somaliland Protectorate iyo Soomaaliya Itaaliyadii ay midowgeeda yeesheen in halkiisii yahay. sidoo kale dhinaca Somalilandna iyaguna 23 sano ugu dambeeyay wixii ay ka rajaynayeen inay ka helaan dowlad ka dhalata Soomaaliya oo ah inay u aqoonsato ka bixitaanka ay ka bixeen midowgii 60kii. marka qolada halkeeda ayay taagan tahay. marka ilaa hadda shirkiga dib u bilaami doona mooyaane wax cusub oo ku bilaami doona lama sheegin. hase ahaatee haddaan Axmed dib ugu noqono kulankii ugu dambeeyay ka dhacay dalka Turkiga ay ku kulmeen kii ugu weynaa wuxuu ahaa markay kulmeen labada madaxweyne Axmed Maxamed Siinayo iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh kulmeen waxa ay ka wada hadleen sidii loo samayn lahaa guddi dhexe oo arrintooda halkaasi ka sii ambaqaada. guddigaasoo ka kooban labada dhan isla markaasina loogu sameeyo xafiis meel lama sheegin meesha ay tahay. marka weli waxay taagan tahay halkii ahayd xafiis iyo guddi arrintoodan si ambaqaada sidii loo samayn lahaa.
dad badan baa cabdulaahi isweydiinaya shirkan imika turkiga ka bilaamaya sideeba ku suurto geli mar haddii soomaaliya isqabqabsi badan uu ka baahsan yahay oo dhankan somalilandna doorashooyin looga diyaar garoobaya marka sideeba isku qabanayaan baad isleedahay labadaasi horta waad egtahay inay isqabtaan sababtoo waxa weeyaan waxaynu ogsoonahay turkiga laftiisu dhinaca arrimaha siyaasadda isaga toos u saameeya ee ka dhacaya suuriya gudaha dalkiisa iyo wadamada la dariska xiriirka wadamada reer galbeedka waxaa usoo baxay muhiimad kale oo dowladda turkiga arrimaheeda dibaddu ay ku mashquulaan iminkooda yaro moodo inay usoo jeesteen arrintii somaliland iyo soomaaliya ayaa sidaan wararka ku hayno wasiirka arrimaha dibadda ee somaliland socdaal aan la shaacin saxaafadda loo sheegin lafahanteeda xukuumaddu aanay aada dhexdeeda loo sheegin ayuu waxa ugu baxay dalka turkiga sidaad sheegtana aanu kala hadal ujeedada uu turkiga u tegay iyo waxay tahay hase ahaatee su-aashaada ah say isku qabanayaan waxay u muuqataa in dhinaca somaliland oo ay u muuqato fursad malaha inay kaga heli karaan dowladda niminka soomaaliya oo loo aqoonsaday tahay dowlad aanan ku meel gaar ahayn inay ka dhamaystaan arrintii ahayd in ay aqbalaan in somaliland ka noqotay la midowgii 60kii marka la eego waxa muqdisho ka socda iyo khilaafka ka socda iyo ka somaliland dhinaceeda haddii la eego dhinaca doorashada iyo muranka xisbiyada iyo wixii lamida waxay qolba dhinaceeda inay u mashquulsan tahay mashquulkaasina macnaheedu maaha waxaa ka jeedin karaa xiriirkii labada dhan ee arrintii kasii hambaqaadayay laakiin su-aasha ugu muhiimsan axmed oo dadku isweydiinaya waxa weeyaan turkigu ma yahay mid dhexdhexaadkaa in somaliland iyo soomaaliya si siman u wada hadlaan su-aasha ugu muhiimsan ee dadku isweydiinayna waa taa weeyaan sida muuqatana dalka turkigu ma aha dal dhexdhexaad u noqon kara somaliland iyo soomaaliya waa wadan aad uga shaqeeya siyaasadda soomaaliya waa wadan wasaaradiisa arrimaha dibadda mar walba ku celceliso inaanay aqoonsanayn somaliland in ay gooni ka tahay soomaaliya oo ay laakiin raaciyaan inay igu dhexdooda heshiiyaan marka ugu horreysa waa in la helo wadan arrintan ka dhexdhexaada dad badan baa waxay isweydiinayaan ama sida aan ogsoonnahayba cabdulaahi beryihii hore shirarkii hore waxaa ka qaybgeli jiray xisbiyada mucaaridka balse waxaad moodaa intii ugu dambeysay ama wasiirkan cusub mudane biix uu la wareegay inaanu mucaaridku ayna ka qaybgelin maxaad isleedahay arrimaha maxaa keenay in xisbiyada mucaaridka ee somaliland shirarkan soomaaliya iyo somaliland loo qabanayo aynan ka qaybgelin mucaaridku horta caadiyan horta sida aan anigu u arko dad badan oo arrimaha siyaasadda u doolaaxeen horta mucaaridka somaliland oo barbar socda dowladda iminka iyada la doortay 5 sannadood ee gabagabo ku jirto muddadii la doortay inay dhex cararaan oo ay shirarkan la galaan waxaan mani horta iyaga laftooda ay nusqaan ku tahay xisbiyada mucaaridka sidoo kalena waxay muujinaysaa aamin la-aan aanay aaminsanayn dowladdan shacbigeedu ama mucaaridkeedu markaa horeba ay raacayeen waxay la tahay inaanay ahayn arrin wanaagsan oo aan sheegaynin in ay muhiim ahayd inay raacaan hasaate waxaa muhiim ahayd intaanay wafdiga xukuumaddan xisbiga kulmiya madaxdeeda ay markaa u dirayso shirka noocan oo kala inay lasii tashadaan kala hadlaan mucaaridka ka dhaadhiciyaan si aanay uga hor imanin siyaasadda ay ku socdaan in markaa qaranka ay ugu doonayaan wixii ay markaa qaranka loogu doortay oo ahayd inay aqoonsi iyo wixii lamida keenaan marka aragtidan ah xisbiyadu inaanay raacin horta taasi inay wax weyn noqoto oo ay somaliland dhexdeeda ku mashquulaan ma aha waxaase muhiima ma la wargeliyaa ma lala socodsiiyaa siyaasadda dowladdu mucaaridka ee arrimaha noocan oo kale xasaasigaa si aan mucaaridku taasna waxay dan u tahay xukuumadda kulmiye iyo madaxweyne axmed siiraayo in aanay ku kicin xisbiyada mucaaridka iyo bulshada oo aan tuhun u gelin waxa ay wadaan waxoodana ay u noqdaan wax caddaana oo aan maxaan ku dhahday aan mugmugdi ku jirin amaba aan tuhun la gelin karin marka arrintan mucaaridku inay mar walba raacaan oo ay wasiirkii isagu xilka fulinayay ay barbar socdaan xubno sugaya in iyagu bedelaan oo siyaasiyiin ka duwanaanaya horta foolxumayga u eegtaan axmedow marka arrintaasi kulley dadku way ku kala qaybsan yihiin laakiin ta muhiimadda waxa weeyaan arrintani ma tahay mid laga meel gaari karo lama dhalaalin karo mise waa sidaan hore u sheegay jiidan ku jiiday gaamadaaris okay su-aasha ugu dambeysa cabdulaahi waktiga ayaana eryanaya
somalilan shirar badan ayay ka qayb gashay iminkana shirkan way ka qayb galaysaa wax faa'iido ah oo ugu jira maxay tahay oo ka soo bixi doona shirarkan horta marka waa su-aalada wanaagsan weeyaan maxaa ugu jiray faa'iido ilaa iyo intii shirkadi bilaabmay dowladda somalilan ma sheegto mana shaaciso laakiin waxaanu xoogdaal ku haynaa in ilaa intii ay la bilowday wadaxaajoodka noocan ah ee ay wadaan in dhinaca somalilan dhaqaala ugu furmay wadamo ka dowsadeegay inay u arkeen in wadaxaajoodka la wada hadlaya in wax ka soo bixi karaan laga yaabo siyaasadooda arrimaha dibadda ku wajahan markaa somalilan iyo soomaaliyaba ay ka dhaxarkaan marka ila dhaqaale oo fara badan ayaa uga furfurmay dowladdan xisbiga kulmiye iyadoo qaadatay siyaasadan oo aanay 23 sannadood ugu dambeeyay ama waan idhaahna intii dee kaba jara 21 sannadood ugu dambeeyay somalilan aanay marnaba soo hor fadhiisanin dowlad soomaaliya oo foolka foola marka dhiiranaanta ay dhiiran tahay dowladdan xisbiga kulmiye sidoo kalena waxa ay keentay aragti dadka qaar ka qabaan weliba wadamada badan dadka somalilan la saaxiibka in wadaxaajoodka noocani sidoo kalena uu yahay mid ka hor imanaya qadiyadii iyo somalilan wixii loo dan lahaa taana maxaa u sababa soomaaliya oo mar walba la soo taagan madaxdeedu meel walbana ka sheega in midnimadii iyo wadajirkii soomaaliya 60kii abuurmay jamhuuriyaddii loo jiray Somali Republic in iyaduna ka shaqaynayaan marka qolo walba dhinaceeda ayay ula kacday fikirka ay kala tegayso kulanka shirarka ka dhacay Turkiga iyo dabcan meelaha kale oo imaaraadka carabta ka mid yihiin iyo kulana qarsoon oo ay shakhsiyaad dowladda ka tirsan somalilan iyo soomaaliya oo wadamada qaarkood ku kulmay ayaa jira oo aan bulshada loo soo bandhigin oo la ogsoon yahay laakiin aanay saxaafadan somalilan inta badan aanay ka wareegin waagaaga cabdulaahi aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ee aad caawa aadna siisay inagoo og in waqti dambe uu ku yahay magaalada London waad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bacda waan salaamayaa waxaan leeyahay insha Allah waxaanu rajaynaynaa wixii dambana aynu ka sii anbaqaadna halkaa iyadoo aan ku soo gunaanayo kaliya kulanka ka dhacaya magaalada dalka Turkiga haatan waa mid gogol xaara ma jiro wafdiyo ballaaran oo soo hor fadhiisanaya ilaa haddana ma hayno warar sheegaya in xubno dhinaca Soomaaliya ka socda ay dalka Turkiga yimaadeen oo ay wafdiga Somaliland la kulmayaan sida wasiirka madaxtooyadu sheegayna waxa ay yihiin 2 xubnood iyo 2 xubnood oo kaliya marka qiyaastii waa 4 xubnood oo labada wasiir Somaliland arrimaha dibadda iyo madaxtooyada iyo 2 xubnood aynaan garanayn hase ahaatee u badnaan doona wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Soomaaliya taas ayaa sawir sax ku siinaysa heerka uu yahay wadaxaajoodka Somaliland iyo Somaliland iyo Soomaaliya وهاجاك دغيستيال كاسي wuxuu ahaa Cabdullaahi Maxamed Cali oo aan khadka taleefanka ku wareysanay isagoo jooga magaalada London ee dalka Britain halkaad kala socotaan waa radio had wanaag muujada nambarkeedu yahay 101.3 FM warsan weefsan waligii wax ku otorasay dhexdhexaadi wada jira